waxaa kamid ah raggi deeqda badnaa ee tilmaana abul masaakiin ninka loo bixiyey abul masaakiin ahlu beyti rasuulillaahi weeye asxaabu rasuulillaahi dadkii weliba qaraabadiisii ahaa waa ninkii ay walaalahaayeen sayidina cali jacfar jacfar ibn abi aalib abu lmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa aniga ku shiiday waad garanaysaan mu'ta hoggaankan u ahaa amiirka saxaabadii u hijrootay ee xabasha doodii uu la galay boqorkii najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay taariikhda galay ilaa yowmina hada islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa ilaaha iyo xaqa makhluuqaadka najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo qolyii reeqaasaasina xagga caajimta jiray marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba ama gaal kristan ha noqdo ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo cidu doon baa lagu salaamhaya qolyihii carbeeda cabdi mucaas ka mid ahaa waa ku jaaday saxaabadoo yidhi najaashiyow nimanka waa difaacaysaa inaad noo dhiibtana waa diiday waa niman soo fallaagoobay reerkoodii ka dayraa qulqulatoon iyo dhibaato wada fadqaqlaya khalqa alamni dara abuuraya nagu soo wareji uu ka diid nimanka iga soo doortay aadam oo dhan ba aniga ii yimid magan gale ee miciin baday gacanteeda lagala hosbixi maayo wuxuu xaaraan bay ka tahay ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynay kursigii nin ugu qabsaday buu lamid yahay wax la waday waa lagu jaday waxaa nimankan markay kuu soo galaan assalaamu calaykum intay kudhahan bay iska dhaqaaqahaya isankaba kor u taagahaya dadkuna way kuusu jeedaa nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin aadamo waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin boqor waa taqaanaa intaasu boqor waxaa la yidhi sida ilmo u xanaaqaa sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa la ka raalli noqosho dhow baa la yidhi wax yar ilmo isagoo ah uu yahay yad nacsin uu iska qosli uu aamusi waad ka qaadi cirku ku shariirhaya caruurta waa sidaa boqoraduna waa sidaa nin walba awood laasaa iska mar haddaad awood isbuddo wax yar baad ka xanaaqi wax yarna waad ku raalli noqoni hawshii shalay ka noqotay najaashi wuxuu yidhaha laygu yeedho ciidan buu doray saxaabada la soo ururiyey saxaabadii farrintii marka loo keenay way tashaday maxaanu samaynaa ninkii halkaasuu taagan yahay haddaan runta sheegnana degalka iyo waxaa la kala fogeynhayaa garb iyo qoorta luquntaa la iska ridahaya haddaan aan run sheegi weyna haddii diintii baan khaa'inna maxaynu samaynaa jacfar wuxuu yidhi hawsha iska seexday idinku anigi u daaya nabi maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo siday taa laysu taabsiin runtoo kulul oo qandaco diirsima ah ayaa loo dhiibaya najaashi ama ha badboodo ama ha barakoob asaga u taalla hawshii uu weydiiyey muxuu yidhi waa kan la ii sujuudahaya maxaydan idinku igu sujuudayn waxay yidhi innaa laa nasjudu ilaa lilaah laa nasjudu ligayri illaah axdana diintu waa bilow hadda ogow hawsha iyagu xadiidu cahdin bilislaama ay taxaqiijinayaan saxaabadu wadaada waaweyn oo salafiyaa oo kumaan kuma oosan culumaan ahayn ku soo haya kahab baanu ahaan jirnay xerafadhi diimeed baynu nahay bay ka khaldanta laa nacbudu ila allah walaa nasjudu ligayri illah hakada amaran rasuulullahi buu ama ha ku deeqo iminku deeqin salaam baan nagu naqaanaa maku gacan saaraynaa mise maya laakiin sujuud maya allah iska leh waa xaq allah u khaas ah saxaabiga hawshaa dhigay weeye wuu bes waa dhammaatay ma nabigaana farahaa wuu qaata tacliimaadka wakii waagi dambe islaama najaashood garanaysa ninka isaga xagga deeqda gubanimo way abtirsataay deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu abulmasaakiin abulmasaakiin jacfar atayaar bale isagoo duulayo laba garbaaboo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa keenay saxaabada ku riyo nabigana la tusa calayhi salaatu wasalaam abu hurairaa ka sheekay oo asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay wuxuu ma ihtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam afdala min jacfar ibn abi aalib yacni fi ljuudi waalkarab wuxuu yidhi kaba ma xidhan oo gaadiid ma korin oo ma fulin axad ka deeq badan jacfar ibn abi aalib bacda rasuulillah nebi maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan jacfar ma arag buuri hurra odhanay masaakiin baa yaqaana ninka gobta idinku ma taqaanaan ayaa garanay ninka remiga waxaa la yidhi raashinkeebaa ugu fiican calool ha la weydiiyo yidhi calool ha la weydiiyo iyadaa kala taqaan ninna wuxuu yidhi gaajo ha la weydiiyo
راشين كأوفي عن قاشة تقان واضح مر مكاد باهنت هاي وحمرك وحكترون بعضه وقوفي عن مركاد باهنين راشين كأوفي عن بدن ربين واتقص النفي عربوش لا كقول دعي واتكبودي واتبيديدي واحد قالي كرتم متجر مركاد لكن أضباهنت هاي كرن كر كوسارت دوام هاي قاشو مكاتي قاس اللغلق سيدي سيدي الشربات يبادو عبيس وقال انت فجساد لقيسة وهي التمر بيكون غنيس حقيقة هو مكاد قاعد جزاوشا مساكين بامرك يغانينك واحترا أبو المساكين بيلبحي أبو روحو يلي كنا نسمي جعفرا أبو المساكين جعفر أبو المساكين بان ديجر مساكين تآبهوت بانو رنجر كان يذهب بنا إلى بيته فإذا لم يجد لنا شيئا أخرج لنا عكة أثرها عسل أو سمن فنشقها ونلعقها تونا كحي يقولوا نجين شري وحيالون نسين شري مركا قاركوذ وحبا قد قال لقوا هاي قوم به صبق وكرم ماضي يتبدي ملب وكرم ماضي وصوق هذا هاي مركا سو تشيحي قوم به بوكالي تشيحي يتبدي عكي سبرار كي بوكالي قيني مركا سو قال لف وحكا لما هلا لف ملب كاس كوهاري يا انت صبغا عربك مرمري اذن كدري ما هي ابو المساكين بو ربح يا ولب حين صحابه المساكين تا فقراء وحولي ابو مر لبات وكان اخير الناس للمساكين جعفر وكان ينقلب بنا فيطعمنا ما كان في بيته حتى حديث كبوهذي وأنك حينشري قوي بس أنك حينشري مركز الراشين نوكر نمرتس وروح كسر نسين هدي له وحلواي حتى وحي حرارة يكون جرو ناس وبحنا يا قنبو كلا جحو تبدء يستبرد وكلا جويو أو لا وحنا كنا عشدا وحنا لف لف وحات كهليس وحابو كتر هاي عرب كذو قاضي لقن كاسو لها أسماء من تعبيس وحاس كيساد وكيتر نندا اللي يرى قريش ولا ديقة أما لقوم نما ما عرق اسمها علي باقورسدي وسيدنا ابو بكر باقورسدي مركي ري ابو بكر ايو ري جعفر اي اسكو فانتمينا اسمه وحكو يلي ابو بكر كلا حكم من كان ري ابو بكر محمد عيدنكيس يعني من كان ري جعفر عبد الله عيدنكيس ما كلا حكمت الا هذا رقو دنب او سو دحاي وهي تيلي دليره قريشيد اما عربيد جعفر باو قبسنا دقيدنا أبو بكر بوجه بسنا بيجي هيك الله حكمت أحبنا بعد الرئيم بمرك أبو بكر وأنا جاي حتى لأن يرادوني كوجه بسنا أضي وام محوار اللي يرد قبيه أضي محيه وأنا اللي يرد قبيه وهاي ليه صدر ثم حدا هبر باس محي هانجرتي قبر باس بيه هانجرت نين قبل ما يكون إذا شايب